أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلتشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند وحان ربع إنان توس وقالو أجندها دودان لكن إنتا عنان ماانتا يوحي دعيانا قلن وحان ربع وحير وباقراونا إنان بكسي أرنتان مدكورلينت يهورتا مرحلة دي أي سو مرتاي يدروفها مرول بالوشيغي سياد لسعوتين شرعيجي بارلمانكو لابكون يو سغالي طبان لابكون يلواتن وكدو دي شرعي دور شوين كالبي جري لقوفي عوضا كيمد مركي هورا حكومة دا مدحتويدا لسو مريي كدي برشنكي حكومة دو اي عنسيح دي برشنكا قدسان مدحتويدا يسو قد بدي قضب كيسا كنتوني لحاد يوكو قرنا عارين دا كسابسان مدو كردين تالواسو ميني عايداه دولد كدي markii baarlamaanka la keenay oo gudigii ad hoc ah loo saaro laga soo dooday la yiri dood dheer ayaa ka timid doodii markii ay ka timid in muddo ayaa la isku haystay xildhibaanada qaybo badan oo kamid ah runtii sidaas u qornay u rabeen laakiin dood iyo consensus laga dhex raadiyay labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada kala aragtida duwana ayaa markii dambe waxa lagu heshiiyay qodobkii 13aad ee sharciyada doorashooyinka in la yiraahdo haddii doorashada qofii cod ay qabsoomi weydo golayaasha baarlamaanka ayaa lagu soo celinayaa ayada ayagana go'aanka gaari doona xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa soo baxday hadalhayntan muddo kordhinta iyo sida loo dabacsan yahay waxaa jira waraysi aan u malaynaa intiina badan inaad aragteen oo 13kii bishii February 2020kii madaxweyne farmaajo uu sii gunu fersal iyo khudbadii uu ka jeediyey habeenka uu saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka 20kii bisha February 2020 oo ku sheegay in doorashooyinka la soo qabtay sanadkii 2012kii 2016kii inay ahaayeen sharci darro sharciga doorashooyinka qaranka uu saxiix yahay caawana uu yahay uusan ahayn midkii asagu uu rabay laakiin golayaasha baarlamaanka ay ugu jeebka kala soo baxeen mas-uulna ay ka yihiin nidaamka doorasho ee dalka sidaan inuu noqdo marka la eego nuxurka marka oo la taxliiliyo nuxurka hadalka madaxweynaha wuxuu dhacayay doorasho qofii cod ah inaan dalka laga qaban karin marka la fiiriyo shuruudaha ku qornaa sharcigaas iyo duruufaha amni iyo kuwa siyaasadeed ee dalka ka jiray iyo muddada kooban oo markaas la haystay iyo sidoo kale qodobka labaad oo ahaa doorasho dadban in la qabto inay sharci darro tahay dastuurka dalka iyo shuruucda qarankana sharciga qaranka sharciga doorashooyinka qaranka oo saxiixana aysan waafaqsanayn iyo in loo baahan yahay muddo kordhin in loo sameeyo hay-adaha dowladda golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha si doorasho qofii cod loo qabto kadib sharci waa suurageli waayey in lagu dhaqmo oo doorasho qofii cod la qabto baarlamaankiina in inta lagu soo laabto la yiraahdo go'aan ha gaareen sidii ku qornay qodobkii 13aad iyadana waa suurageli weysay iyadoo isjiidjiidkaas jiro ayaa marka waxaa bilowday shirkii dhusmareebon lagu qabtay oo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay dhusmareebon iyo tu iskugu tageen kadib shirkii tri dhusmareebwaatii la qabtay isagoo kala qabyaa kadibna xamar la iskugu yimid la gaaray heshiiskii 17kii sebtembar lagu gaaray magaalada muqdisho baarlamaanka marka markii heshiiskaas la keenay oo la yiri hal ansixiyo ayaa golayaasha baarlamaanka waxay ku dareen qodob kale oo ay leeyihiin doorashadan dadban ee lagu heshiiyey inta laga soo dooranayo golayaashii bedeli lahaa golayaashan sharci dejinta ayaga ayaa sii shaqaynaya taasoo runtii bays u ahayd dekreta hadda ka hor madaxweyne xasan sheekh oo saxiixay oo ahaa doorashadii markii la aaday muddexileedka hay-adaha dowladda haddii uu dhammaado inta golayaasha sharci dejinta aan lasoo dooran kuwan ayaa sii jiraya si firaaq dastuuri uusan u imaan laakiin micnaheedu inay sixtation aysan ahayn sababtoo ah doorashada waxaa lagu heshiiyey iyadoo 3 bilood ay ka dhiman tahay muddexileedka madaxweynaha baarlamaankana ay ka dhimanado qiyaastii 2 bilood ololihii doorashada markaas lagu jiray muddo adiga bil kadibana waatii waxaan u malaynaa sebtembar ayay ku agaamiday xileedkii madaxweyne xasan sheekh oktoobarna waxaaba la doortaba golayaasha sharci dejinta xildhibaanka ugu horreeya aqalka sare ayaa soo baxo weliba galmudug ka soo baxay shirkii dhusmareeb 4 marka heshiiskii 17kii sebtembar waatii mid madowgu ka soo laabtay qodobo ka mid ah la isku qabtay isqabashadaasa marka waxaa ka yimid in shirkii dhusmareeb 4 la iclaamiyo oo dhusmareeb la iskugu tago ayadoo marka laga doodaya caqabadihii heshiiska soo wajahay iyo sidii loo xallin lahaa
ayaa madaxweynuhu meeshaas ka soo tegay loona ballansan yahay dhammaystirka caqabadaha runtii marka shirka ka jiray heshiiska jiray oo la isu sheegay. Soo laabashadaas waxaa isla soo jaan qaaday madaxweyne Farmaajo iyo gudoomiye Mursal oo arintan extensionka ama muddo kordhinta in muddaa guuxeedu uu socday laakiin aysan bannaanka ooli, taasoo runtii markii shirka dhusmareeb afar la iskugu tegay gudoomiye Mursal oo kamid ahaa dadkii ka shaqaynayay shirku inuu soo fashilmo, Farmaajana uu kasoo tago gogosha dhusmareeb ka fidsaneed, ballanqaad marka xilligaas waxaa jiray ah in baarlamaanka la fariisiyo, muddo kordhin la sameeyo 2 sano ah, labadaa sana la yiraahdo doorasho qofii codaha lagu qabana. Farmaajo dhusmareeb marka uu kasoo duulay subaxdii horeba baarlamaanka, aniga waxaan kamid ahaa xildhibaanadii yimid oo ayaga ruuxooda dhusmareeb ku sugnaa, laakiin safarkaas madaxweynaha markuu soo baxay ayaguna soo baxay isku diyaarad, dabcan maan ahayn laba diyaaradoodan kala saarnayn. Subaxdii hore markii baarlamaanka aan waxaan u malaynaa 3 saac aan soo degnay, 3 saac iyo bar 4 saac camal aan oo subaxnimaan nimid baarlamaanka, waxaan u nimid baarlamaanka oo ciidamo dhar cad iskugu jira iyo kuwa koofiya casa laga soo bixiyey xarunta golaha shacabka. Sidoo kale waxaa kulankaas dibadjoog ka ahaa bannaankana ka joogay warbaahinta gudaha iyo dibadda. Sidoo kale markii buuqaas runtii culays badanna xildhibaanadu ay ku qabeen xataa soo gelitaanka hoolalka shirarka oo wiilal yaryar oo dhar cada runtii ay taagtaagan yihiin oo nabadsugidda iyo meelo kaleo hadda ay ka socdeen aanan aqoon karin, laakiin qaarkood nabadsugidda inay ka socdeena loo sheegay. Intaas markii ay dhacday xildhibaanadanada waa shirnay, waxaan u tagnay gudoomiye ku-xigeenka oo markaas joogay, gudoomiyaha Somosi Ngaliin Cabdiweli Muudey, gudoomiye ku-xigeenka kubaada baarlamaanka. Waxaan kala doodnay arintan oon ka weydiino su-aalo aan leenahay, sidee ku dhacday, maxaase ka jira meesha, haddii madaxweynuhu imaanayo inuu hadlo uu rabo, xildhibaanadu caadi in loo dhegaysto, wax mushkila ku jira lama arko, laakiin ciidamadan faraha badan oo meeshan la keenay iyo hadalhayntan ah in baarlamaankii weliba golaha shacabka iyo ay ka wada shaqaynayaan madaxweynaha in extension la sameeyo sidee wuxuu jiraan. Xubno waxaa jooga sidoo kale aqalka sare kamid ahaa oo runtii aan ku casunnayn kulanka, sida aad ogtahay joint session marka la qabanayo ama kulan labada aqal iskugu imaanayaan procedure loo maro ayuu leeyahay. Labada gudoon waa inay ka fariistaan, ka heshiyaan goobta xilliga la qabanayo, ajendaha la isku sheego, sidaas golayaasha lagu diro iyaduna ma jirin. Marka waxaan dhire meeshaan wax badan oo isugana jira sida wuxuu jiraan, wuxuu noo sheegay markaas gudoomiye ku-xigeen koowaad inaysan waxba kala soconin ayaga arintan, laakiin ay muhiim tahay inay isarkaan gudoomiye Mursal. Gudoomiye Mursal aan sidaas ugu tagno guddiganagii xildhibaanada ahaa oo la saar markii meeshaan isku wareysanay, runtii in dhacday si aad u fara badan aan kala kulanay, laakiin markii dambe isjijideer kadib wuxuu yiri jaanisa la isiiyo, aan dib iskugu laabanno, aniga ayaana idinku soo warcelinay. Sida xogta aan ku maqanay kolleyga madaxweyne Farmaajo ku laabtay, kadibna isaga iyo Farmaajo waxay isla qaateen, sida aan gadaalku ogaa doono kadib. Dabcan madaxweyne Farmaajo iyo markii gudoomiye Mursal ay isarkeen, waxaa naloo sheegay annaga in lagu heshiiyey in aqalka sare meesha laga saaro, meedii bannaanka jooga lasoo geliyo, madaxweynuhu khudbeeyo, fursadaas la siiyo xildhibaanadu ay dhegaystaan, kadibna shirka baarlamaanka sidaas lagu soo xiro. Waxaana meeshaas hadalhayn markii ka jirtay, laakiin dib ka soo bixi doonta in qorshihii muddo kordhinta ee la waday ra-iisul wasaare Roble loo soo dhiibi doono, sidaasna isagu khudbadii meesha uu ugu akhriyay madaxweyne Farmaajo. Kadib Roble ayaa soo dirsaday codsigii ah inuu golaha hor yimaado, gudoomiye Mursal waa ka aqbalay, laakiin procedure ayaa jira marka ra-iisul wasaaraha kale imaanaya ama ajendayaal golaha shacabka la keenayo, procedure-kii sharciga ku qornaa xeerosaadka golaha shacabka uu tilmaamayo runtii lama soo marsiinin, taasoo dood ka dhalida xildhibaanada dhexdooda, sababtoo ah qodobka 25-aad xeerosaadka ayaa xeerinaya in ajendaha loo qeybiyo xildhibaanada 24 saac ka hor kalfadhiga loo dhan yahay inta uusan furmin. Waxaan codsanay marka ra-iisul wasaaraha imaanshihiisa iyo xeerosaadka golaha shacabka in la iswaafajiyo siday usoo kala horeeyaan, loo kala hormariyo, ajendaha marka koowaad loo qeybiyo xildhibaanada soo dirsaan, kadibna isagu dib uu ka yimaado sida xeerosaadku u tilmaamay. Maalinkii uu yimid oo imaanshihiisii Roble uu imaanayay, waxaa maalin ka hor na soo gaartay xan aan helnay oo ahayd in muddo kordhintii Farmaajo ka leexda loo soo dhiibay Roble, weliba ila wareediya markaas ku dhadhawaa isaga xafiiskiisa, runtii arrintaasuna xaqiijiyeen. Sidoo kale subaxdii hore marka
nabad golaha waxaa laga soo buuxiyay isla ciidamadii narcadkii ku koofiyay astaaha warbaahinta marka la ayaa banaanka lagu celiyay mar labaad ayaan haddana intay isabaabulna xildhibaanada anadii aan u tumanay guddoonka waa la fariisanay waan weydiinay siday uxu jiraan iyo caqabadahan soo laablaabanaya mar walba oo maalinkii hore madaxweyne uu yimidna runtii soo laabtay hadda oo prime ministerka uu ballansan yahayna maanta inuu khudbeeyay ay tahana sidii oo kale usoo laabtay sidaa naloo sheega annaga warbixintii boqolka maalmood inay xukuumaddu meeshaan prime minister ka jeedi doonaan naloo sheegay sabab marka ciidamo cadadkood intaan la egyaha loo keeno waa fahmi la-aanna waxaanan u baahan nahaan ku dhiray guddoomiyuhu naloo sharo meeshaasna waxaan iskula qaadanay warbaahintii ayada ruuxeeda dabadjooga laga dhigay baarlamaanka in horta lasoo daayo ciidamadii dhar cadaa ee gudaha ku jirana la bixiyo mudakorrin wax la yiraahdo hadda maanta aanu joognana aysan jirin arrintaas arrin dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha xilligiisa inay ayagu ka hadlaan ay tahay oo loo dhaafay oo xukuumadda waxa ku qoran buuggaas boqolka maalmood ee annagana loo soo gudbiyey oo ajendadaha oo 24 saac ka horna loo qeybiyey intaas ay ku ekaato taariikhdaas dheer iyo wadooyinkaas ayaan runtii soo wada marnay oo mid waliba mid ay isa soo dul saarneed mar walbana hadalhayntan muddo kordhinta iyo extensionka golayaasha baarlamaanka loo sameynayo iyo tan madaxweynaha loo sameynayo iyo duruufaha mid waliba lagu duldhisaya runtii ay saas u kala gedgedisnaayeen laakiin ay soo laablaabanayeen marka haddii aan u soo laabto ajendihii maanta sida aad la socotaan arrintan waxaan uga hadalnay shirkii kutlada badbaado qaran maalintii khamiista aan muqdisho ku yeelanay waa arrin runtii hadalhaynteeda maalmihii lasoo dhaafay ay socotay arrintan inay soo socoto shalay markii lasoo diray ajenda waxaan u aragnay iskuday kale oo runtii shirka muqdisho ka socda lagu fashilinayo sidii kii dhuuso mareeba loo fashiliyey oo iyadoo gogashii la fadhiyo dowlad goboleedyadii ay joogaan madaxweynuhu uu ka soo tegay iyadoo muddo kordhin looga gacan haatinaya xamar tanuna inay tahay marka farmaajo in mar kale lagu sii gogol xaarayay in dib boorka looga soo jafo muddo kordhinta uu raadinayay laakiin tuhumo ayay ahayd wax xaqiiqa waxaana jira ama waxaana la taabay intaas u jirtana waxay ahayd baarlamaanka inuu daah ma uusan shirin oo hadda maalmahan dambe fadhigiisu waa xirnaa kulankan oo sidoo kale mar kale lagu soo beegay xilli muqdisho oo shirka socdo in is-afgarad la gaarana ay dhowdaha runtii oo sidii shalay iyo xalay ay noo sheegeen madaxa dowlad goboleedyada suuragal ay tahay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadu inay isku afgartaan arrimihii siyaasadeed ama madmadowgii ku dhex jiray shir heshiiskii 17-kii September in dib loo saxo isku aragtidoodu inay iskaga soo dhawaatay qodobka saddexaadna waxa uu ahaa guddiga joogtada oo aan lasoo marin ajendahan lagana soo ansixin sida uu qabo xeerosadka golaha shacabka qodobka afaraadna waxa uu ahaayo tuhmada lagu dhaliyey wasaaraddii ku xil saarneed arrintan oo warbixinta in laga dhegaystay ahayd ayadana ma aysan joogin oo kulanka kumaysan casumnayn qodobka shanaad waxa uu ahaa guddi adfoga ayaa jiray oo arrinta COVID-19-ka loo xil saaray oo tala inay kasoo jeediyaan oo dabagalaan macaawinadii loogu talagalay dadka soomaaliyeed in la gaarsiiyo oo ama ha noqoto gobolka naadir ama ha noqoto dowlad goboleedyada iyada ruuxeeda la yidhi dabagal kusoo sameeya ayagana ajendihii maysan soo gudbin oo inta laga talageliyey waxay isku soo waafaqeen ayaga iyo guddoonka ma aysan jirin intaas waxaa sii dheer ciidamo aada u fara badan oo dhar cad iyo koofiyo casa ayaa runtii golaha la keenay oo boqolaal gaaray oo meel walba soo buux dhaafiyey waxaan marka golaha markii aan nimay sidii caadadu ahaa jirtay labadii kulan oo horana marka waxaanoo kale ay yimaadaan mas-uuliyadda xildhibaanadanada inaan qaadan oo guddoonka lala xiriiro oo guddoonka lala fadhiisto oo la yiraahdo waxaanan aragne siday wuxu jiraan si loo turxaan bixiyo cabashada iyo tuhmada aan ka qabno ajendaha ayaan waxaan go'aansan inaan marka la aragno dhankeena ka socda si loo gaarsiiyo cabashada markii aan u sharaxanay tuhmada aan qabno iyo ciidamada meeshaan laga soo buuxiyey iyo hadalhaynta jirta waxay tahayna runtii si aan gambasho lahayn ayuu wuxuu nagu sheegay saddex shay kow wuxuu yidhi ciidamadan amniga amarkayga ayay ku yimaadeen anaana dalbaday waana soo siyaadina haddii loo baahdo labo heshiiskii 17-kii September waa fashilmay ayuu yidhi maadaama oo fashilmay annaga waxaan u baahannahay sidii doorasho qof iyo coda loo qaban lahaa ama looga fakeri lahaa qorsheheed inaan la dhimaan qodobka saddexaadna waxa uu sheegay muddo kordhin ayaan u samaynaynaa madaxweynaha iyo baarlamaanka sida aad la socotaan guddoomiyuhu ma ahan qof iska madax bannaan oo wixii uu rabo soo xambaarsan kara ama diidi kara sharci iyo nidaam waddo loo marayo
oo sharci weliba ay qeexan tahay ee waddada loo maraya ayuu guddoomiyuhu ku hogaamiyaa golaha shacabka sida ku cad qodobka 4-iyo-tobnaad ee cirsaadka golaha shacabka faqradiisa koowaad guddoomiyuhu wuxuu mas-uul ka yahay fulinta dhowrista xeerosaadka ilaalinta nidaamka golaha wuxuuna ilaaliyaa habsami u socodka howlaha sharci dejinta ee maamulka iyo hamaamuuska faqradiisa labaadna wuxuu faqradiisa shanaadna waxay leedahay wuxuu matalaa kuna hadlaa magaca golaha shacabka taas oon ka hor imaanaynin ama wuxu dhimaynin hanaanka sharci dejinta ee u degan baarlamaanka federaalka ama golaha shacabka marka guddoomiyuhu shaqo fulinna shaqo kuma lahan fariimana inuu inta soo qaado isaga uu soo xambaarto soo gudbiyo shaqadiisa maaha sidoo kale ajendayaasha baarlamaanka la keena ama golaha shacabka waxaa lagu qeexay xeerosaadka golaha shacabka qodobkiisa 5-iyo-20aad guddiga joogtada ayaa marka hore ajendayaasha fadhiga golaha soo diyaariya kadibna waxaa loo qeybiyaa xildhibaanada 24 saac ka hor sidaas ayaa golaha lagu soo bandhiga iyaguna inta aysan sii fadhiisan guddoomiyaasha guddiyada ayaa inta loo yeero oo lagala tashadaa waxaa la yidhaahda soo gudbiya ajendayaasha guddiyadiina aad rabtiin sidaad la socotiin baarlamaanku guddiyo ayuu u qeybsan yahay 12 guddiyadaasaa marka xogaha keena guddiga joogtada usoo gudbiyaan guddiga joogtada sidaas ku sameeya ajendaha golaha shacabka sidaas ayaana lagu keenaa fadhiga guud ee golaha shacabka halkaas markay marayso oo runtii wixii annagu aan qabno tuhmaaha iyo fadhigii guddoomiyaha aan la yeelanay iyo runtii sidii uu uga madax adeegay ee ugu dhiiranaa inuu xeerosaadka golaha shacabka iyo dastuurka ku tunto halkaas markay marayso aanan aragnay nidaamka iyo sharciga iyo garashada midna inuusan u hoggaansamayn guddoomiye mursalaan waxaan go'aansanay inaan runtii guddoomiyaha hor istaagno oo dhaano guddoomiye arrintan sharciga waa ka soo horjeedaa dastuurkana ma waafaqsana in lagu tunto sharciga dhashay buuqiina waxa u sababay baarlamaanka in la xiro sidaas ayaa baarlamaankii lagu soo xiro kalfadhigii maanta runtii uu kusoo gabagaboobay arrintaas waxay ku saabsaneed xogtan hadda aan idinla wadaagayo ku saabsaneed inay madaxweynaha iyo guddoomiyuhu inta is-arkeen ka shaqaynayaan nabadda kordhin loo sameeyay hay-adaha dowladda ayaa runtiina soo gaartay dareenkaas jiray ayaan annaga xildhibaanada isku baadi goobnay shirki khamiista uu ku dhacay isku sheegnay macluumaadka aanay noqolo waliba dhinacii ay xog ka haysay runtii ay meesha kusoo bandhigtay kadibna waxaan go'aansanay inaan baarlamaankana tagno guddoonkana lagala hadlo arrintan sidii caadada ahaa jirtaba laakiin hadda soomaalidu waxay dhihi jireen shak yaqiin ayaa looga baxay markii hadda baarlamaankii aan tagnay oo guddoomiye aan inta la fariisanay aan dir guddoomiye sidee wuxuu jiraa nagamaba qarin aan leexasho lahayn oo noo sheega meeshaan ciidamadaan la keenana isagu inuu keenay ujeedka meeshaan loo joogana ay tahay ama laga shaqaynayo ciidamadaan hadda u joogaana ay tahay muddo kordhin sidii loo samayn lahaa marka taasu hadde wax iska dabiiciyay eed wixii marka tuunka ahaa oo annaga aan qabnay oo runtii maalinkii hore khamiista aan ka discuss garaynay oo media aan la wareegnoo dhiri dooni mayno in la carqaladay wadahadalada muqdisho ka socda shirka u socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka heshiiskii 17 September in la dhammaystiran u dooneynaa caqabadaha ka jira la xaliyay kadibna aan hore usii galno doorasho sidii dalka uga dhici lahayd oo nidaamkii transitionka nidaamkan hadda ku meel gaarka ahe golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo xukuumadda boqolo waliba hadeertaan muddo xileedkeeda hadda usii dhammaaday in la gaarsiiyo sidii doorasho dalka ay uga dhici lahayd si dimuqraadiyan xukunka lagula kala wareegi lahaa sidii hore usoo dhici jirtay.